يومي وما هتصنتهين قدونك يا حلو أنا ذا شرفت له رنتي سيد الله شيعي وحن رنتي أمانة يا شرعي كان ما أنت إنه كدوا إن إلى أنت حقوق ذا تذكر نافضة وهم هاد علينا يا وسارة كنتي يجودي كشقده في عنك سوقبتي سيد الله شيعي شرعي كان مهم وهم يا هاي برشدة نكو أقول باهيد بدن أيو كهلا يا أما دون يا إلا دريالو وحنو فير سداي ودم هذا هرم مري سدا أي دت كودا نافضة أو دريالان iyo wadamada soo koraya sida ay u daryeelaan wadamada hor u maray waxay ashuur badan ka qaadaan dadka xoog leh ee shaqaysan karaya ee ashuur badan ka qaada waxay ku celiyaan oo siiyaan dadka baahan ee naafadu ay ka mid tahay iyo ku celiyaan dadka waayeelka ee aan caruurtoodu u gargaari karin ayay ku celiyaan halka wadamada soo koraya ay u badan tahay ashuurta ay qaadaan inay inta badan cunaan dadka xoog leh dadka xoog leh ay ahayd in laga qaado oo kuwa baahan la siiyo inta badan waxa ay dawladdu soo saaraan waxa cunaan dadka xoog leh marka inaynu dadkeena dhibaateysan ee aan awooday ku shaqeystaan aan haysan أما دتك وعيل كاي عرور در يشاء عن هيسن إيه إنه وحق عن ده إنه علي سارنا وجد جونا مسؤولية دسك سارة شرع جم فلين تيسا آدي آد بالمهم متاه سومالي دو سيدا أي ودا وران قلبي كا أنت هالك لقى شيء كي قلبي قفك قفك نافضة ولقى في عيه ملها قاركود adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas erayo wanaagsan bay ku dhahaan way encourage gareeyaan hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto naxariista bini aadamka ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabataa si ay dadkoodan oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabataa haddaada u naxariisan ama dowladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata iyadana waxa laga yaabaa wixeedii inaanay hagaagin ayaa laga yaabaa marka walaalayaal anigu waxaan aad iyo aad u xoojinayaa in wasaaradda iyo guddiga iyo hay-adda naafada qaranku ay mas-uuliyad iska saaraan dadka naafada ee dalkeena ay mas-uuliyad iska saaraan oo dhibaato badan qaba for example hal waxbaan soo qaadanayaa qofka naafada qofka ugu liita ma taqaanin dadka naafada qofka ugu liita waa ninka waalan waa qofka waalan the most worst one kaasa ugu liita qof indhala si uunbu wuxu qabsan karaa waa u baahan yahay daryeel oo ma diidayo laakiin waxaad ka soo qaadan qoys fakhriya oo qof ka waalan yahay oo isag yahay iyo daryeel uga baahan waa aragtay iyagoo xidhaya geed ku xidhaya dowladda ayaa mas-uuliyadda iska leh haddii meesha dad damiir lihi joogo haddii dowlad ka jirto dadka xanuunsan ee maskaxda ka xanuunsan dowladda ayaa boqolkiiba boqol mas-uul ka ah inay la wareegto waayo dadka kale ee dhan ee baahiyaha gaarka qaba ama naafada ahi way ka fiican yihiin qofka waala waayo reerka dhibaato khaasa kuma hayaan laakiin isagu reerka dhibaatana wuu ku hayaa intii qofka naafada ay u baahnayd kalena wuu sii baahay waad aragteen dhakhtarkan siduu ula rafaadayo intaas in ka badana guryaha lagu hayaa marka walaalayaal anigu waxaan soo jeedinayaa in guddiga iyo wasaaraddu iska xilsaaraan tallaabta koowaad iyadoo dadka naafada ah oo dhan daryeel ay xaqina ku leeyihin haddana dadka waalan in laga kaxeeyo qoysaska ay dhex fadhiyaan ama geedaha ay ku xidhan yihiin haddaynaan kuwaa daryeelin wax aan daryeelina ma jirto
ogaada waana badan yihiin duruufaha dalku soo maray ee dagaalada iyo dhibaatada iyo dhiiga awgiis waa badan yihiin waxaan taageerayaa hay'adda iyo sanduuqa laakiin hay'addu hadday jirto shaqo fiican ma qaban sababtoo ah dadka muslimiinta ahi waxbay ku sadaqaysan lahayn hadday u bandhigi lahaayeen dhibaatada jirta liis keeni lahaayeen xarumo samayn lahaayeen waxbay ku sadaqaysan lahaayeen hadday si fiican inay u maamulayaan la ogyahaan ama masuqaynin waxbaa lagu sadaqayn lahaa marka hay-adda waa in la hawlgeliyaa sanduuqa daryeelka naafadana la hawlgeliyaa oo aynu walaalayaal wuxuun u qabanaa dadkeena maaragta baahiyaha gaarka qaba gaarkiin dadka waalan ee guryaha lagu hayo aad iyo aad ba u mahadsantahay.